wararka naga soo gaaraya gobolka ceyn ayaa sheegaya in maanta ciidamada somalilan iyo kuwa puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo karaaro oo ay gacan kuhayntiisa isku hayaan maamulada dariska ah ee somalilan iyo puntland ilowareedya deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyaiisa kala duwan kaas oo weli xiisadiisa ama xaaladiisa ay taagan tahay inta la xaqiijiyay waxaa iska hor imaadka ka dhex maray ama uu dhex maray somalilan iyo puntland oo ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinac ahaa dhanka kale ma jiro weli wax wada hadal ah oo kasoo baxay labada maamul ee fadhigoodu yahay hargeysi iyo garawe oo ku aadan dagaalka ku dhex maray gobolka cayn xaaladda ayaa haatan mid kacsan ah waxaana saacado dhaqdhaqaaqya iska soo horjeeda ayaa oo dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu mar kale dib u qarxo dagaalka somalilan iyo puntland oo isku haya deegaano badan ayaa horey ugu dagaalamay gobolada sool iyo sanaag oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac waa somalilan iyo puntland si kastaba ha aatee labada maamul ayaa maalmihii u dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaqyo xooggan waxayna taasi keentay in somalilan ay la wareegto degmada boocaamo ee gobolka sool taasi oo ka mid ahayd meelaha ay puntland u qorsheysay qorshaheeda dagaal ama inay halkaasi ay, ay ku hamido ama ay la wareegto